oo ay ka gudbeen suudinta. Muddo konton sano ka badan ayay dhagaystayaal kala duwani xilliga habeenkii dhegta u raaricin jireen. Xog, maad iyo madadaalo ayay jiilal kala gedisani ka dugsan jireen inta aanay hurdada habeenkii gelin. Wariyaal dhagaha dadka Soomaaliyeed ku caanaha ayaa ku hana qaaday idaacadda habeennimo ee b b c aniga waxay ahayd markaan ku biiray barnaamijyadii uu b b c-da ka baxayay mid ka mida inaan samaynayna uun idaacadda habeennimo ee b b c-da intii ay jirtay dib u habeen fara badan ayay soo martay, mar waqtigeeda la kordhiyey, mar magaca laga bedelay, iyo mar laga soo raray dhismihii ay ku caanbaxday ee Bush House ee ay dad badani ku yaqiineen. Waxaan iminka ku suganahay mid ka mid a istuudiyaashii laga soo dayn jiray idaacaddaasi ka hor inta aanan loo rarin magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Isbeddeladaasi ha joogeen idaacaddani maxay kaga duwaneyd idaacadaha kale ee ka baxa laanta afka Soomaaliga ee b b c-da? Waxaa ku xirnaa dhegeystayaal kala duwan oo fara badan oo dhegeysan jiray matalan barnaamijyadii dhaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada, xagga ganacsiga, iyo barnaamijkii su-aalaha iyo jawaabaha ee la odhan jiray waxweydiin ogaal, iyo barnaamijka muusiga ee salaamaha. Isbeddelka tiknolojiyadda dunida ee degdegay iyo doonista dhegaystayaasha oo tii hore ka duwan dartood, guud ahaan warbaahinta adduunka ayaa casriba casriga ka dambeeyey herar cusub la jaanqaadaya. b b c-duna waxa ay ka mid noqotay hay-adaha dhabtu khasabtay. Hadda muuqaalkii iyo in si toosa baraha bulshada loo soo galo waxay noqotay wax joogta ah. b b c-dan waxay rabtaa inay xoog saarto sidii ay tartankaas ugu guulaysan lahayd iyo dhegaystayaal hor leh. Dadkii dhegaysan jiray caawaya caalamka intooda badan waa gaboobeen. Dhallinyarada way dhib badan tahay sidii looga dhaadhicin lahaa in raadio la dhegaysto. Waxaa hubaalaha inay dhegaystayaal badan ay xilliga dhow tabi doonaan idaacadda habeennimo ee b b c-da, balse in loo darsan doono iyo in kale waa su'aal xilliga fog laga doodi karo.